madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku casumay madaxda dowlad goboleedyada dalka inay ka soo qayb galaan shirka madasha wada tashiga qaran si looga arinsado xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. War ka soo baxay aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo ka duulaya baaqi midnimada iyo wada tashiga qaran ee 3 Maarso 2025 uu casuumaad u fidiyay madaxda dowlad goboleedyada si ay uga qayb galaan golaha wada tashiga qaranka. Madashan uu madaxweynuhu ku baaqay oo ku mudaysan 1 ilaa 2 May ayaa muhiim u ah xaqiijinta midnimada qaran iyo sidii wadajir loogu dhameystiri lahaa howlgalka xoreynta dalka iyo dardalgelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa lagu yiri war ka soo baxay filla Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale wada tashiyo la yeelan doona waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya adkeynayso sida uga go'an tahay in wada tashi wada shaqeyn iskaashi lagu xaqiijiyo danaha Soomaaliyeed ugu horeyso xoreynta deegaanada ay ku harsan yihiin Al-Shabaab, dhameystirka dowladda dhiska iyo horumarinta dalka. Waxaa xusid mudan in filla Soomaaliya aysan ajadaha shirkan ku soo darin in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda ee cakiran, balse waxay ku gaabsatay in qaybaha kala duwan ee bulshada uu madaxweynuhu la tashiyo la yeelan doono. sidoo kale ma jirto martiqaad loo diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe taasoo culeysi doonta in shirku uu si buuxda dowlad goboleed uga soo qayb galaan. Go'aanka looga rabay Madoobe waxay ka turjumaysaa mowqifka filla Soomaaliya ah in madaxweynaha dhamaaday, taasoo adkeynaysa khilaaf ka taagan hab dhismeedka federaalka ee dalka. Inkasta oo khilaafka u dhaxeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada uusan ahayn kuwa cusub, haddana waa markii ugu horeysay madaxweyne federaal ah uu si rasmi ah uga reebo hogaamiye dowlad goboleed ka qaybgal shir qaran oo heer sare ah. Sidoo kale lama caddeyn shirkan haddii madaxweynaha Puntland oo khilaaf adag kala dhaxeeya dowladda federaalka uu ka mid yahay dadka la casuumay, maadaama aan weli xal laga gaarin waxyaabihii hore isugu qabteen.